wasiirada maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo socdaal shaqo ku timid magaalada Berbera ayaa diiq timir soo gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Wasiirada koor waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqafta ee Soomaaliland Sheikh Salabaan Saciid Cali, guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaanay wasiiradda uga mahad celiyeen deeqda timirta ay u keentay dadka lagu xanaaneeyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Tabaaleysan iyadoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaahay caafimaadka ka qaaday inay soo gaadhsiiso wasiiraddu timirta oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya, ayaa wasiiradda gobolka iyo guddoomiyaha hadlayeen kusoo dhaweynayaa looga mahadnaqayaa. Dhuftay wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaynu dhaqan u ah oo aynu ka baranay mar kasta oo hawlo muhiim ah oo kormeer oo shaqo oo gobolka ay u timaado oo hawlaheeda wasaaradda maaliyadda ah, maadaama oo gobolku uu yahay gobolka ugu dakhliga badan ee wasaaradda maaliyaddu dakhli ahaan inta badan ku tiirsan tahay, socodka iyo kormeerka iyo cagtu way ku badan doontaa ama way siday ugu badnayd bay ugu sii badan doontaa. Maantana wasiirku sida agaasimaha guud uu carabka ku dhuftay waxay ka yag yeeshay oo ay dhammaystirtay oo ay xafiis ka samaysatay dhismihii wasaaradda maaliyadda ee ugu quruxda badnaa ee gobolka baxsan Maroodi Jeex laga hirgeliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasiiradda maaliyadda. 20 cisho ka hor halka waxay keentay biyo iyadoo dhakhtarka dhimirka aana had iyo jeer cagta ka qaadin, horena waxa uu bixisay muddo sanad oo ay lacag lahaayeen. Lacagtii intii ugu horreysay muddo hore wayna soo gaadhay, intii dambena iminka iyadaan ka rajaynaynaa. Waa dhakhtarka ugu waxqabad badan tahay wasiirka maaliyaddu gobolka, inkastoo ay ku socod badan tahay had iyo jeer. Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxay sharaxday deeqda timirta ah iyadoo ka hor todobaadkii horena deeq biyaha soo gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, waxaana ay sheegtay inay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda ay ka tirsan tahay. Timirtii inay soo qaadeen dhididka yar ka dhacay waa ajir weyn, waa ajir weyn. Waxa weyn inaynu dadkeena dar yeelo, inaynu ka ilaalino dhibaatada, inaynu la dareeno wixii ay qabaan, inaynu la dareeno waa waajib. Runtii maaha wax uu madaxweynuhu taagay, astaanta uu taagay waxa weeyaan in waddanka dadka ugu dhiita wax la taro, in horumar iyo in isbarbar wadno inaynu dadkeena taageero waxa weeyaan. Marka waa wax aynu waajibooda isaaran oo maaha wax aan dheeraad u qabtay ama aan waxaan ku socdaa uun tilmaamihii ay dowladda u taagnay. Mubaarak Nirik, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Berbera.